مشكلة ده وحويان بعض داير لي رايوس كي يمانج أو قشن بقى ماشي الجسمي أرور تين وكل دافع قلب تين وكسور دافع وهي ولا بتشر ترى ده كي كاسة خاتين كتاعي يا قشن كي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتي وناكسنا وعن ملك الصادنا جلسة عطان ومركلة iyo barnaamijkii xeeldheere qaybta saddexaad ee barnaamijkeena xeeldheere waxa martiina u sii ah professor ahmed ali yasin oo aqoonta beeraha mid ka mid ah jaamacadaha ku yeela wadanka mareykanka ka diyaariyay mekan wadanka kanada bareeka ah professor ka qaybti hore ee barnaamijka qlabada ama labadii qaybood ee hore mawaadiic ka duwan beeraha oo waxbarashada la xiriira ayaanu kaga hadalay aan ugu horeyn soo dhawow aan professor ahmed wuxuu ayaa dalka joogtay marka la barbar dhigo waqtigii wadankii Soomaaliya la isku oran jiray kuugu dambeysay 1970-tankii oo Hargeysa kuugu dambeysad ka tagtay 23 sano kadib aad Hargeysa ku soo noqotay waxbarashadii waynu ka soo hadalay dhinaca wax soo saarka iyo beerihii in dadku wax beertaan oo wax la cunayo la soo baxaan ayay isdul taageynaa bal wuxuugaaba joogtay bilo ah maxaa ku soo baxay hadeed waa markii hore waad mahadsantahay CBN aad baan ugu mahadinayaa inay ila yeeshaan warbixintan sida barnaamijka horeba aan uga sheekeynay tacliinta kana xaqii beeraha labada subjectina waa labada subject aan ama area aan aad u xiseeyo waayo markii aan Mareykan tagay waxaan qaatay degree ugu horeeyay beeraha wuxuu ahaa waxaan qaatay 1982 gi Maastricht kana waxaan qaatay 1984 kii halkaan Mareykan USDA federal government baan soo shaqeeyay ilaa 6 sano markaa haday jeerna beeraha waanan akhriyaa information no one tona marka iban kanada markan joogay aqalka dabadiisa xagga dambe waa garden oo tamadhada iyo qudaarta iyo waxaan uunaynaa adey jeer aan ku beera marka beeruhu waa waxa kaliye ee dunida ay ku hormarto wal wadan aan waxay qunaan aan soo saarinay hormara ee dunida ma jiro wadankan ugu weynee China dadku waxay haystaan in technology ga dibadda u diraan qudaarta ay dibadda u diraan ayaa ka badan technology-gooda marka wax soo saarkii berigii hore Soomaaliya waxay ahayd ee dawladna way jirtay xagga koonfurtana uu biya jiray ee nimankii wadanka haystay qabsadeed Talyaaniga ahaana waxyaalo badan ayay ku soo kordhiyeen beeraha sida loo beerto marka wax badan ayaa wadanka soo bixi jiray dalkuna uu ku filnaa waxyaalaha cereal crops kaliira ama qamadiga haado ama haruurka haado ama galeeda haado sisinta haado wadanka qof faqiir iyo qof taajiraba qof gaajoonaya ma jirin oo wali helayay waxa wadanka soo baxa qudaar haato iyo wax kasta haato imaka waxa dhacay in marka Soomaaliland la isku soo biiro lagu soo noqday wabiye ma haysano beerina waxay u baahan yihiin kan ugu horeeya waxa weeyaan biyo mushkiladeena waxa weeyaan waxaanu leenahay dooxyo biyuhu dhowr cushana wayna dhaafaan maalinta saddexaad ama maalinta labaadna biyo dhaamis baanu ku jirnaa marka wax weeyaan biyaha dee weligood wayna marayeen ciidana waxba kama qabsaneen marka imaka aad aragto wadankan la yiraahdo Kenya waxa la soo saaray force sanado hore kadib ka hor waxaa soo saaray wax la yiraahdo sand dam oo gidaar weyn ayaa dooxi lagu sameynayaa ee gidaarkaasi meel la u dheer yahay labada koono way dheer yihiin meel dhaxana way hooseysaa biyo marka gidaarka ay gaaraan oo ay qabsoomaan inta dheeraadka dusha ay ka buudeen ee 10 km 20 km ba wall kale ku sameeyay sand dam biyo waxa sameynayaan inta wallka dhulka ay galiyaan dadkiiba biyo isticmaalayo beerahooda ku beeranayo dadkiiba cabbiye biyaha markay dhulka ay galaan water table-kii ceelashii
ayaa biyuhu kor soo baxay dadna ciilashoodiina biyo ugu jiray meel kasto ay ciilaha biyuhu way soo kacayaan imaka marka jiilaalka wadankeena leeyraa ciilashii biyo ma leh wax weyn biyuhu ayaa ka hoos maray hoggii ciilka marka hoggii ciilka waa in biyo ka sareeyaan marka la dhaansado biyuhu ku shubmayaan laakiin markay ka hooseeyaan marka wax weyn haddii biyo xidhiidho biyo xidheeno in la sameeyo marka hadii la sameeyo sand dam-ka ee dox kasta laga sameeyo biyo xireen ha biyo xireenada laga sameeyo waxa la helayaa biyaha ee dadkii deergiisa joogay barigiide hore dox ayaa la qodan jiray biyo kasoo bix jiray tamaraha ka dhaansan jiray dadka biyo ka dhaansan jiray dharka lagu meeran jiray imika waxa aan biyo dooxii loogu helayn wax weeyaan number one ciiddii way wada tagtay ciiddii dee biyuhu liqi jireen nimankan dee guryaha dhisana maalin walba gaari baad arkaysaa jooga ee ciidii qaadanaya marka waxay noqotay meesha sibir bay noqotay dhagax iyo waxa isku soo haray ciidii way ka dhammaatay marka waa sida dhulka waa sibir oo kale marka biyaha kamba maayaan that's why aan biyo loo qodan karin meel meel difaad arkaysaa iyadoo dadku ay qoranayaan laakiin inta badan way tagaan marka wax weeyaan biyaha inaynu qabsanno in roobabkan daaya la xidho biyaha cid waliba haddii la baro dee waxaynu dhisanaa dee daaraha ugu dhaadheer gidaar yara waynu dhisan karaynaa waxaa laga yaabaa ardayda iskuulka ama jaamacadaha dhigta ama sekendariga inay samarka dii shaqo laga siiyo in meel kasta dox kasta dee ay dhisi lahaayeen ayna waxna ka helayaan marka taasu waa kow imika waxaad arkaysaa ceelalbaa la yidhi waa la samaynayaa ceelashii biyihii baa aada u dheer waayo wax weyn water table-kii baan haay ahayn biyaha haddii la cisho water dam-ka ceelasheennu laga waayi maayo biyo waxaan jiilaalka aynu biyo ugu weynaa wax weyn water table-kiia taasina waa mid middan kale ay dadku imika ay ku mashquuleena dam baa la samaysanaya dam-kii wax weyn marka ugu horreysa waa kharash qodistiisii haddii aynan plastic liner kan dee madow ayna dhigina biyo dhulka liqaya ama deecad ciddi baa la tegeysay bacda marka la dhigo wax weeye bacdii qaar waa 10 sano noloshoodii qaar waa 20 sano biyihii waxaa la socdaa mar baa la socdaa oo dee biyahaanoo iyagiyo cas bay imanayaan dabadeedna ciddii hoos bay fadhiisanaysaa dhoobadii sanad kasta waa in dhoobada laga qaado dad sanadkan aada ka qaadan sanadka dambe sanad kastaba dee way sii buuxsamaysa marka dhoobaqaadka haddii ay dhagax yare quruur la socotana aada istiraa ka qaad waxaa laga yaabaa bacdii inay dee dilacdo marka wax weeyaan maintenance bay u baahan tahay hadii jeer in la xanaaneeyo oo waxaana dhoobada laga qaado sanad kastaba ama every 2 years midda kale jeexjeexa biyuhu ay soo marayaan iyaguna dhulkii ayay dee jeexjeexayaan marka wax weyaan soil erosion bay sameynayaan ciiddii baa dhaqaaqaysa oo imanaysa nabaad guur dhirta agteedu ku taaloo dhanna dee way baabi'inaysaa marka wax weeyaan short yacnii in dhibaatada looga baxo waqti yar way tahay laakiin meelaan ceel lahayn oo aan biyo bermanan aan lahayn waddankiina roobab ma leh marka wax weeyaan iban xataa dhaamkan la qoday hadduu roobkiiman waaye biyo ma jiraan marka waxay nagu qasaba inaynu sameyno sand dam-kan wallskan aynu sawno biyaha celinno si dhulkeenna ay biyaheenna ugu jiraan marka taasi waa xaggii biyaha xaggii beeraha waxa weeyaan marka ugu horeysaba dadkeennu beeraha waxay u haystaan intii bahalaha miraha lagu tuurtuuro seedka inay iska soo baxayso waa shaqo maalin walba waa in la tagaa aroortii la tagaa qadada laga fariistaa dabeedna lagu noqdaa cayayaanka cunaya in la eegaa haddii lagu arko cayayaan cunaya waa in wax laga qabtaa waa in dee hadday si qalada u baxaan ama dee roob u yimaado ay bahalihii ay jarjaraan haddii jeer waa in lala socdo si joogta in lala socdo imika dadkeennu greenhouse baa la maqlay waa lagu booday greenhouse maleykan markaan jaamada dhiganaya greenhouse baan ka shaqeynaya oo flower ah flowerka wax weeyaan lama ogola inuu shiibka leeyahay mooye lama ogola inuu madax kale la soo baxo
maalin walba 8 hours baa laga shaqeynaya wixii yare laanti yare soo baxda waa laga gooynaya waa biyi baa la siinaya waa laga warqaba maalin walba waa laga shaqeynaya anaga green house ki ilaa ay ka soo baxaan oo de meel walba ay fataan waxa loo baahan yahay hadii 100 ubax uu soo saaro dad 20 ka reebto mihi way weynaanaya imka hab habkan mid waxa arkaysaa inta leeg iyo mid inta leeg waxay ku kala duwan yihiin hab habkii marka la beeray ilaa halkaas uu tagayaa ubaxyo badan baa ka soo baxay dad ubaxyada ka guguuso in yaraa soo reebto wuu weynaanaya waayo nafaqadii oo dhan ayaa intaa yar iskugu tageen imaka liintoo kale waxaad arkaysaa berlin maqaayadaha tegaysaa lin yaroo intaan leegaad is leedahay wartalow baasho ma dhagax kuwan la turtuura aruurtii ku turto liinta waxa ugu yaraanaysaa geedkii wuu fatahaya waa sanad kastaba waa in la jarjaro la gaabiyo dushii iyo koonayaashii suunan laamo badan u bixin laamo badan markuu bixiyaba dee wax weyn erjigii laamahaasii tegaya ayaa yaraanaysa muxu soo saaraya boqolaal ubax boqolaalkii ubax dee nafaqa ayaguna u baahan yihiin intay miri ka samaynayaan dabeedada wax weeyaan because way fara bateen liintii way yaraanaysaa laakiin haddii geedkana la kontroolo bixidiisii inuu dee ballaarto oo dushana u baxo oo hadii jeer qofkii doonayana uu flowerska ubaxa uu ka yareeyo dee midhihii way weynaanayaan marka wax weeyaan beerihii waynu samayn karnaaye biyihii haddaynu helno oo nidaamkaa samaysano know-howgiina la helo waayo waxa loo baahan yahay imanka guri kasta waa anigii mar dhaweed kuu sheegay guri kasto tamadhada marka samarka la gaaro iyo waxyaalahan dee xawaajka oo dhan aqalka ku beertaan dadkeenna qolo kastaba guriyay leedahay ama ha weynaada ama ha yaraado dadku way beeran karaan laakiin waxa loo baahan yahay meeshii lagu beerayay ee dadku ay kasoo qaadanayeen marka beeristii waxay u baahan yihiin dadkii imaka mushkiladda kale ee haysata wax weyn bahal garan waa imaka haleeya haddaad aragto mid walba markii aan dee aan dhulka cagafcaafta geliyay aan haru ku yara beeray sisan qof walba uu istaagay marka wuxuu lahaa qof walba laba mushkilood mushkiladda waxa weeyaan bahal daayeer la yiraahayo iska imanaya oo qashin baa meeshii lagu sameeyey aroortiina wuu ku dhaafaya galabtiina wuu kusoo dhaafaya wixii oo dhan buu jarjaraya dadkii kaasi khaatiyan ka taagan yihin iyo qashinka mar labaad dhulkii wuxuu ku leeyahay meeshii oo dhan waa garawaa way garawaagu dhibaatadu ku hayo in wax la beero bal dadka u sharax anigana ma haysta buu ku leeyahay marka garawaagii wax weeyaan garawaa hadduu baxo every year hadduu geed yahay sanadka dambe laba saddex buu noqonaya dhulkii dhun buu qabsanaya aad buu tarmaa waa aad buu u tarmaya way ubixii siidkiisii marka ay dee ay cunaan xoolo meel keli geynayana wuu ka soo baxaya roobkii biyahan daadkan dee dooxa unu socdana way qaadayaan that's why uu dooxyadoo dhan uga baxay meel kastoo biyaha hadday qaadaan doox kasta uu ka baxay marka garawaagii mushkiladu nagu hayo wax weyaan dadkii uma hayaan lacag ay iskaga jaraan uma hayaan mashiins ay dee ay saacaddii waxaan u malaynayaa inuu yahay 120 haddaad doonaysa cagafcaafka inuu dee baalkan baalduuska uu dee jaro lacag badan weeyaan ma hayaan marka haddii ay dowladdu ay cagafcagaftaa iyo waxaasi u baahan yihin la samayn lahaa oo laga caawini lahaa xagga ee xagga siidka laga caawini lahaa midda kalena biyahan u socdana baal contour farming baa jira oo biyuhu beer kastaba intay sidaa u marayaan waa loo celin karaa intayna dooxa tegin barbar ama moos baa lagu samayn karaa marka waxa weeyaan haddii laga caawino dhulka in ay kiliir gareeyaan oo ay ka jaraan bahalka siidna la siiyo ay u beertaan midhihii waxa weeyaan dadkii way shaqaysan lahaa mushkiladda waxa weeyaan waxa keenay dee wuxuu ku leeyahay qofkii anugu ma hayo wuxuu haystaa intaasoo hektar dee lacagtiina ma jirto marka waa geedka waa inuu baxay geedkiina mushkiladiisii wuu sii badanaya taasna waa caqabad marka iyaduna hortaagan wax la beero waa sababta uu geedku dhibaatooyin kale u leeyahay ay ka mid tahay
إنه نبات جورينيو أما درتي أجيس كسب حيس كور أجيس وح كسب حاس بحيا بمتيران ووديليا وكادجي وهي بيه أيو حلو نوجيا بس أنا سو مركز توا و وجرين وين وأخضر و سببته مركز أخضر كوي محيط يا سببته مركز سكر وين وأخضر كوي هاي و و و وح الله قط الجلي سببها الله كان يبقى مالها عمود يكون بديه إنسان دونس كيو سحراقة هي الله قط الجلي إن أي لولك عيد عليه تعيد طول الحد هي الله قط الجلي مركبها كان invasive ودم هذا واحد ليه invasive وابها المركب صاقله ماشي أردن قبل سنة وان لو تأكلي مركب واحد وين ودم هذي إندية يو الدنيا دي بقى خاتين كتاعن، أنا وهذين أنا ما أنت وحكة قبلنا بريتو يسعة تنبو كسيطرة، يمكن مجال ده يعني السبب وقبحه، ميتشرتو ويوقف بقى أفر والبورستي ووقرح بحياة، ده وحويان وده كده بقى تدوق هاي وحويان، ورداد أنت على ده هادو مسؤولية ده وحاجة هنا ده كي كجيشه، وانا كسيطر من، يعني وزير دي أكتر دوق بحياة، قدر كدوق بحياة. شاردي بير هيو يو كويدا كشغلها ايو كوهاس بحال ايو كوهاس بحال مركب وحويان بحال كان اتنشن وين ان دتكو اي تلبحن اسكي مادان دت بدنو انا تعليم بدن باتشرو بي اتش ديجري هشتو بيركسو شقيو بروفيسور سو وحكستو ودنكي وي جوغان لكن انتي لي اسكو يمادي لي راه بحال كان سين اسكا قبلنا سين وحو سو سارنا ودمدو بلان بي سمستانو 5 يير بلان ايدهان بالقدرت وطبعاً سين نوعه تمتع سينو at least 30% سنة كانوا كورينا وسنة كتمانة 50 وقارسينا كونتم وسنة كتمانة تطبعات وقارسينا عمر كتمانة إنه راوروحين وما بهنين نقصوشي تتكيج بس ما يني وحكو حرة بيه وحكو حرة جرواجي يو حكو حرة إما كهيئات مغلسة هيئات كستو هيئات كلية وده كمركن ويديا يروح هاي نوقة بتاني إما كس أينو حيصنو 20 years 15 years بقى هي أدلقي شي كيني مشروع كينا إيش غينيس مجران مجران وحوين هو علم بارس علم بارس شر علم بارس يا محل قبتاء يا محائمة هو حد يكون مشغولين سؤالي ربما كو شيء يا رنيارة نورد أمريك روب هدودو قفكي وحدوني دي سمر كو انت بدن دعا وحجيلين إيني ملها garden اسكا ده أوبحوية درت كبعها اسكا فلسطين وان تكوونا نود اسكا كشكستان فشلين إني كبدال يارا كبدال تجان إني مو بتجان إني ترى بالقريان روب كي روح يكلين وودر حنوية بعد ودر وما شاء الله أنت أنا نو النمادة إلهي نحرست إلهي يا تد يو الدنيا يو حشرات بع أيد أي كفر حيان أي روح يكلين وودر حن بعد ودر way nolosha waxay qabsan lahaayeen in meel ay tagi lahaayeen ay joojineen marka hadii jeer kulaylkii ka cabanayaan qabowgii ka cabanayaan roobkii ka cabanayaan dabayshii ka cab waxaan ka cabaneen waxa wadar baa la isku yiraah marka waxa jira hadal ay hadii jeer yiraahaan cid kasto waxay ka qabataa tii cimilada laakiin cid wax ka qabatay ma jirto maxay wax uga qabanayaa waa arin ilaahay weyn roobka duumaad meen joojin kareen because everybody complains about the weather, but nobody does anything because. Because the weather is very cold, very cold. My Allah, I am worried about the weather. Because in Mecca, we are not able to. We are not able to carry my cancer capsule. We are not able to do that. We are not able to. In the Mecca, we are not able to. In the figure that is cooked. Oh, we are not able to. Oh, we are not able to. تي رأيك كبهن كرامة حق تعلين أما حق ده experience اللي راس ده ما at least 5 year plan إلا سمايو إستي اللي رادت كان لول كينا حيستها أو حب قبنين المهم حتى دين وح كلاين عن قبن هما كون هرك لول آدي آد أوسمن وبربر مركا دافته إلا دافتك تشيخ يكسي شيء سبب لول كويسمين قربان بوراهن حتى إنه قوسن كبير الله at least حيوان كين أريني يعني لو دينا نوديق إلى هجيلي يعني بنفد إنا نكهل نوح والبلا وده ماذا وحصوصار كله
سنه سنه كو خوكا كوبين 12 بلود انتين لك بي روب هلان ايغو ايغو waxay helaan waqtiga guuga sidoo kale ay helaan abril iyo ila taa waqtigeenu xillo laakiin roobkooda inaga badan waxay leeyihiin bahalahan bahal barf liidayo oo meel kasta markuu ku do cadeed ay soo baxdo biyo u noqdo de meel kasta maray oo dhulkiyo deewade dhargay ay ku biireen wax marka wax weyn ayuu wax inoo wanaagsan yihiin snow weyna way noo wanaagsan yihiin barfki iyo roob badan ay leeyihiin annaga roobkeena aarid siima aarid baan ku tilmaamay siiba siima aarid marka hadaynu roobkeena uu yiri at least waynaanu maskaxdeena gelinaa warbiyaha sidaynu u cushanaa waqtiyada roobka daayo marka biyaha hadaynu cushanno wax badan ayaynu suurtagalay imika wax laga sheegay buuradhan oo ceera gaabe iyo halka iyo shiiqa ku yaalo biyuhu iska daayaan oo iska socdaan dee waxa biyaha u dheedo in la tagaa laga faa'iidaysto dee bayb lagu xirayo oo dee meelaha kale la geynayo sooman karan haddee xataa adduunyadu nimankan ganacsatada ee ilaahay xoolaha u dhiibay dee waxa u furan bisinisyo fara badan imika abudabi markaan aan u joogay 77-78 biyaha cabbaan ba dhulka kama yimaadaan badda ayaa la macaaniyey iyo sooltiga laga saaray ee biyihii waa la macaaniyey milixdaa laga saaray marka dee bad weyn baynu leenahay haddaynu xataa roob iyo weyno iyo biyaha ay nagu filnaa waayaan war mashiinadan unoo keeno biyihii aynu helno marka wax weyaan mushkiladda waddankan taagan wax weyaan waxaanu ku mashquulnay waxaanu dadkana dan ahayn horukacna sameynayn oo had iyo jeer uun maalin walbo dee cunto isku mida maalin walba ma cuni kartid maalin walba dad briis cunto habeeniya maalin qada qurac dee marka dambe calooshaada urtoodaabaad haddii diidaysa marka wuxuu yahay maalin walbaba siyaasad iyo qabyaalad iyo dad baa isdilaya iyo deegaan baa la isku haystaaba nafta inoo keentay dadkii wax weeyaan inay fikiraan oo yidhaahaan war maxaynu qabsanaynaa war haddii cid walba ay dheregto loomaba baahnaba deegaanta oo doontada deganu yacnii noloshii aynu la dagaalamayna way waxyaabaha fudud intaan wax soo saarka weyn loo tegin waxyaabaha fudud ee dadku ama guryaha ku beeran karaan ama si maalinla ah toddobaadla ah ula soo bixi karaane fudud oo kale ismaxaa ka caawinaya dadka tala usoo jeeda waxaa ugu yar imaka guryo waaweyn baan tagaa waxaa dhir ubaxa iyo dhowr aan ubax lahayn oo dee qurux qurux loogu talagalay biyi baa la siinayaa waa laga shaqaynayaa qof shaqaalaa baa jooga marka waan yaabaa waxaan is jiraa war dadkani intay waxaa ku beeriyeen ubaxyu ma la beeranayo ubaxun baa la beeranaya iban xataa haddaad tagto dheelada waaweyn yacnii tamadhadii way soo iibsanayaan waxay soo iibsanayaan dee wax kasta oo ay u baahan yihiin basashiibay soo iibsanayaan wuxuu soo iibsanayaan basbaaskii barbaroonidii bay soo iibsanayaan hadday meesha ku beeraan oo biyaha siiyaan daardaha waaweyn iyo weliba dee maxay ahayday waxyaalahan xawaajka waa waxa ugu sahlan haddaad bood yara soo qaadato imaka waa dee aad ku daadisa miraha kabsar iyo kaamuun iyo way soo baxaysa mar walba waad soo goosanaysa weliba dhiman maayaane biyo umaad siinaysaa way soo baxayaan marba intaad u baxantay markaa mararka qaarkood waxay ihahda dadkani yacnii biyihiina waa la isticmaalaya shaqaale way jiraan at least meel xawaajkooda iyo waxay u baahan yihiin ay dee samaystaan waa wax fudud guri kastaa lagu beeri karaa guri kasto ayaa lagu beeri karaa xawaajkii mirihiisii suuquba yaalba isagoo xabuu marka wax weeyaan dadku waxay suuqa u tagaan iyadoo bood yara ama meel yaroo ciida ay ku beeran karaan ay biyo siin karaan waa la tegay igoolo anigu gurigayga markaan joogay lanontero xaaska waxay tiraa basbaas halkaa ka soo qaado dhowr mid baan uga soo jara waxay leedahay kamsaradii oon tagaayo ama caruurtaa tagto dhowr laan baa lasoo goyay marka wax weeyaan dadkii guryahoodii ku beeran karaan laakiin know-howga in dadkii loo sheego ay jirtay imika inay yaroo tiri oo aada iyo aada aan i cajibisay wasaaradda wasaaradda xanaanada xoolaha
أي كونه حق دنكا كجيرتا خلاد ميل درت لو يبي ودركستو نوق ان كاستا او بدن تahay دا وحان دي اي دونيان خدلده اي غريها لو واوين لا دكتو دي وخي كلانا دي كلانا وي هيسا ماركا وخا كو انكورج كريو وخا كوري وربل توبيا لا كينا اي ميلها سيتري وخا كوري وخد نوغو درتا بالكان لي رشاه يو كوفيغا بالبوري هنا داتكو اي كو بيرتانو اينو بيرت هاسكو وخي غولا هيد بري وخا جيرير رير بير لها ودي اي كبخايسي كوفيغو كبخاي لا سو غوسن جير ماركا وخ ويان وخي اينو باهنا نيمكي غناستدا ايدنا اركين سوقان ان اي سوق اي كفايديسن كران داتكينا وخو قبان كران اينو اركين بيري وينو وخينو اركين ان اي فايدلي اني فايدين عيل باي سمين كران بقول عيل يعني عرفاك كيبي يمين كران داي دونا داتكا باهكا كريان بي يعني واحد سمين كران شقاله ايها يرغرين كران وحي سو ساري كران تمدا دا ودن كورنو باهي بسشا ودن كورنو باهي يعني تاسانا كغا غير بدن كغا اجر بدن ابن حشرات كو دخ نولنا اجري كيليا بنا ادك اسكي دايو وايو انت فراشو ان كيميكال لو درن لكن البصاش نولا كانوا ودمادا كلا وقتي هراء دولتي سو غاندي وسوسار هو سريي وواناكسنا ما دولتا تدخو قصبيسي مسي كومي قصبينا وحيا حيد تدكينو مكوفرت مسي هل كان يجوني سومالا سومالا نكي لهي سيو خولو وحدوني لو شاقيو ولغي شاقادا انتو صوفرستو dadka lamida tukash ama tago ama miiska masaxo ama wax ka qabto waa habeenka xal ay tagay marka mushkiladu wax weyn qofka ownerka ee lacagta leh markuu shaqada qabto dadkii kalena way qabanayaan oo day uu inkuruj kareen sagayna waa la eeganaa laakiin qof lacag leh ee koofur lacag kastuu leeyahay haduu beer leeyahay beerisa uu ka shaqeynayo tuu makhaayadiisa uu ka shaqeynayo maqalkaas uu fariisanay تو دونو كارينه تو دونو دات كيبو ميسكو سو ديغاي لهي عنييني اوردر غريسنين لكن دات كينا باي نيتشر با عاديان دباقات يعني ما اينا نحاين دات شقلا او تشتبان شقدي واخ ويان دي لهي خولو كسيو وا لوغو شقينيا وين اما كا وخان ما لينا ما فكرتا مقاربتي بينو كو كيناي ها مقاول كده دي بدك كيني دي فلبين يو هندي يا باكستاني كيني يو لو شقيني وحو يوقفك شقريسة ولا سعوني وحسوك قلو لا سعوني مخايدة دولي مالو البو انت العق سوقشا وحكستو لا سعوني وحدا ما هذا وحدا تكو ايدوني ان حتى مركا قركو يتكي ساورسي انتدا سوحا لوني وودا ما هذا مركا ويحيسو لا سعوني لكن وامحي hodelada oo weyn baa fariistanaya maanta oo dhan wala shaqeynaya dad baa shaqeynaya marka shaqada ayaynaan u jabjabneyn shaqadu waa waxa kaliya ee caafimaad laga heli qofka bini'aadamka noloshiisa ay ku hormariso waya dadan shaqeyn tee webdu uryamis ma toran ma yaa dadka in xiiseynaya inay wax beeraan wax soo saaraan maxaad ugu dambeyn kula talinaysa aan wala talin laha horta hadii ay isku gaashaan buursanayaan hata eeriyada ay digan yihiin ee doox maray hata hadii dhulkoodu wax ka yibiyaana inay de sandam samaystaan oo biyo cishtaan biyo xireenal samaystaan inay group samaystaan oo dawladda leen wasaaradda wax meesha u joogan inay dadka wax la qabtaan waxay u baahan yihiin ay ilaan waxaanu soo saareen لكن ده ما هي سنو وحن يا وحن وحن فضودين لا ها ما كان ما عرف عرف هلوك يعني أما ده بلدو سلوك يعني ودول كده ككلير كري وحن كشرة يعني إني أيدا أي أورجانيز كريني أنا وحن بان وقبسنا هنا بيري دل كيو بهين يعني وين وبدين هنا يعني كجبيلي أين مرتجي وروح لي تسي بيردنو يمنين أيدا كريستان yama bakrist yidkiin markaa wax weeyaan beerti buu leeyahay soomaa
أما وسريفلة أما وشغالة دولة أما شقة كلوستا أما هدل بوهستا بيرث هو بار تايم ما هدا فول تايم دتك بيرها الدنيا ده ليه ودتك وقت هتفسد وحوي وحيل لعونه يوردن دتك سو ساري مركب وحوي أنا جي بيرثي هدا قف كيولي هي بسنسية كله ده مركب وحوي شق شغالة أي شقينة يوم بين غنس شغالين هذا ده بيشو جن ما شقينة مركب وحوي دتك قلود إن أي بيرتي وأركان إن أي بيزنس تاع وأيدا وحاسة بير يعني إن العكس هو صارش إفرت وحاسة تام كي يوقت جاي العك تجرين يعني لو العكس هو صارش لكن ده وأما صار تام يصار صار أنا رودا بيزنس كلام هستا وين وح كلام هستا بكل لبضة كونفليكتنا ده كبير لي ده إما كوفر بيرون بولي بيزنس كلام ملا لكن كونه مك كون حتى حولان نورق ده وودك كلي حوله يسو أن أنا بدن كيني ويوح وين عني هنا بطن وين نكون نحولا ونكسن إندي بدك كم وده إنه كوني إنه سكوا قصنا مركا عدين نورنا لان قرطع على له إن عني اللي بروف كريو ويودن كي تنيدة يوكم مسوان كرس مركا حوله وين بروف لو سمايو وين بيري إمبروف من لغو سماي وين تلا لقى بحية إن ليش كوي مادو ما هذا تي في من تيلي ما تدل نير رأو لورن يا عملا ده محل لقى قبطة عملا ده إله باو تو أنا جوا حنوك قبنا كرنا إنه إنه بيا حرنا إنه إنه لو كان ده وحن ده كوب بيرنا إنه إنه مرة ببير هيجا يجنو يشارك حتى ده يسعى ومان تدرتنا كده تحت على سيء إيو ده واحد كشريا تدت كي ول انكوريج كرين كرا لكن دين الدولة دين وحبة سمين قف كينا ويدا لول كيوان هستايل لكن ما أودو مركا وحوي ول جين ما حنو كسوان هنا اندي بدك كان كان عصيك لو مسكرين يعني دسك يا كان عصيك لو ميرين كان عصيك لو ليرين يا وحنا وحويان يا وحلا صور دو فيو اه الدنيا دو نكل عقد تستي بزنس كا وحو أركا وحدت كو بهين مركو أركا وحدت كو بهين ayuu keenna because the lacagti u deenay business ku doonay halkaas ku jiraan anaga wax weeyaan waa moral balasmi molkay ma gabaanti dhawid la sameeyay ee la furay 6 million baa lagu sameeyay hadayn u tagnay la yiraa hatta 0.000 hadis noqdo 0 ugu dambeeyay 1 in a million laga helmayo wax Soomaaliland ka baxay wax Soomaaliland ay sameysay wax kasto dibad laga ka يعني أفريقيا هم رتاسين يقولوا بركودة بربي سامستان أويتوشان وأيوة سامستان أنا أقول لك إنما سامستان يعني وأودك كليه يقولوا در سامس إثيوبيا كان يمكن كين كينين هذا دوت نقود التكتو رجع دمر لأن يرو سيدا سيدا سوف كي قاربادو دبي دك دك بركودة تبي تلوي فيها ملاكين يكن شوبس بيلي هنو إثيوبيان درس marka waxa weyn anigu yeynaa dar bagaarinay yani horta bal waxaynu cunaynay inu soo saarno hadayna waxaynu cunaynay inu soo saari kari taa haday jir maalweed baarlamaanka laga dibeed kirinay cid walba way oranaysaa cudurradan inuu soo batay ee kansarka taa xagoo noogu yim 20 years ago menanis 30 years ago menanis 40 years ago ma baynaan garin in wax kansar leeyahay waxa sababa taa waxa keenaya wax weyn waxan aan garinayn waxa lagu soo daray waa cuntooyinka dibadda laga keenay ee cookie baa la keenaya waa baaliro de ay iibsanayaan dadka wadan kasta laga keenaya wax lagu daray garan mayno chemical ka lagu daray preservative ka lagu daray beeraha ay ka soo baxaan waxan ee waxa chemical ka lagu sameeyay garan min balaayo dhan baa la keenaya ninka wuxu rabaa waxba soo iibi inta san kasoo bixiyay inta san saartay inta san ka faa'iiday tawaynta laakiin waxaanu garanayn in wadankiisa in dhulkeena beeran karo taa uu soo saari karo cambe fresh oo leh imka storada qarkood waxaad ku arkaysaa bahleero cambe si kana si liin si waa bac yar bay ku jirtaa waa sugar iyo wax la isku daray xogaa yar oo liina tiiba la qasay sida masar oo kale aad uga timaada liintu ha marka wax weeyaan litio fresh ay beeri karaan berdano leena berdano cambe ben oo juice ka laga soo saari karo hadii la doono la qalaamin karo oo loo bedeli karo powder
وإستوردها للدين كرا لبعين كرا كأوح وين وحكا استوين وقب سكرنا لكن نمكي بيسنس كاها أيا ولي فكرة دو دي اه داربان لسا يا قردل البان سمين يا نما قردل هو وين تقلن يبو لو تقول لي راه ورقرش كمال انتي قاربا بيشري بيه والله دام يا علم بيشري علم بمالا بويدي لي انا لو دامي يعني ملك مركا قرش كمان انت كبح شقاله يا وحي سو ساران يا وحي سو ساران اسكو ما ميسامر وايو قف كان و هو ايغانيا دولك اسغاله دارتي اسغاله واخ ويان قرش كا بحيا حدي دي او فايده كهلو يا دون فايده كهلين دي واخو اسكا هستايو واسكا دي و هو كنولي وهو هنا يمالو ساحدي يو قرش كاي وسكاستا لكن وها انفستمنت مركي اللي كليو وين سو صارت مال جرين اما سي كو سو صارت هذا ترى قف كران يمال ابو بنسنت ها شكرا انت سي نو كسو غبغبينا برنامج كا قبتي 3 حالتين كل ما انه برنامج كويسه كلنا نتقلي